ribootkan si ay dida laga helaya wixii waa yaalaan iyo baratiga oo filimkii oo duuban oo la arkayo iyo hay'aduhu hayaan wuxuu yaalaa go'aan hay'ada 17 ka saldhig ee gobolka Banaadir waa yaalaan si ay dida waa yaalaan nabad sugid beel kasta waa yaalaa waxaasi taasina mudana gudoomiye waxay u baahan tahay dhibaato xun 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 oo foolfan oo islaanimadeena iyo sharafteena iyo karaamadeena iyo ciqdigeena midnaba aan ku wanaagsanayn baa ka socota magaalada meel kasta waad arkaysaa boosaaso wixii darad ka dhacayay gabdhihii sida loo gelayo mudana gudoomiyaal waxaan ka codsanaynaa anagoo kaashanayna baarlamaankayga Soomaaliyeed arrintaas in wax laga qabto maanta ugu dambeysa gudoomiye waxaan laga soo wacayay gobollada dhib baa jira waa qandaraas argagixiso ah anigu wax ma odhan karo arrintaas ma odhan karo waa rag dhalinyarada Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed hooyo dhashay ilmo intuu kufsado dil haddana gaari madaxa inuu ka mariyo waxa weeye arrintaasi mudane raysal gudoomiye waa cuqubo ka mid ah argagixisada waa qayb ka mid ah oo argagixisadu inagu samaynayso dad si gaar ah oo hoose looga shaqaysanayo weeye mudane gudoomiye arrintaasna in xoog la saaro guddida xuquuqulisaanka ay toos u di waxaan u keento warbixintan ay labadan hay'ad keeneen oo kale in laga keeno arrintaas iyo khaasatan amniga waxaan u gaajoonaynaa la wareegalsanay maalintii waxaan dhageysanayay daraasad ka hadlaysa suu'een carabaha iyo Soomaaliya wanka Soomaaliga ah $400 baa la siiyay wanka jabsaday foosada shidaalkaayna waa $400 maanaga waalan bisacadan baa laga heesaya in wankeenii uu yahay $400 iyo $200 neefkeena adigu $100 yahay dad foosta shidaal haysana aynu leenahay saasay noo galeen waa arrin la yaab leh madana gudoomiye waa mahadsantahay warbixintan waxaan leeyahay jasakala khayr waxaad ka shaqayseen waajibaad baarlamaanku xaq u leeyahay farxiyo iyo beena been waa mahadsantahay asalaamu calaykum bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu ka lumo, sidoo kale aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chargebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, adeegsiga ammaan ku xirnow IBS Bank.